xukuumadda Soomaaliland ayaa dalka dib ugu soo celisay 100 dhalinyaro tahriibayaal ah oo laga soo celiyay waddankaasi Liibiya, waxaana gagada diyaaradda ee Ciigaale magaalada Hargeysa kaga hortagay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiir ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya. Ugu horreyna guddoomiyaha ayaa ka warbixiyay xaaladda tahriibayaashani isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: waa ku soo dhawaada waddankiini maanta idu ku horeysa xurriyad halkan haddaad seexataan oo ku gaajootaan halkaa cidid ka kicinaysa ma jirto. Wayna soo mareen intani ka badan baana soo martay aanu soo hore u soo celinay iyagoo lugaynaya oo bid qaba oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin reerahoodii intay ka tageen iyagoo wheelchair saaran aanu diyaaradda garbaa kaga soo rognay baa jiray hore. waxa soo celintiina iska kaashaday dowladda Soomaaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR maanta waxa idinka farxad badan idinka hooyooyinkiin iyo qoysaskiinni haddaad ku dayacanto gurigaaga waad ku gaajooto waxaad ku haysataa xorriyad aad sidaad doonto ku yeeli karto. anagu idin warrabi mayno dhul aanad lahayn iyo dal aanad lahayn iyo dad aan ku doonayn iyo dad sida doonan kaa yeelaya iyo dad bani aadminimadii iyo dadnimadiiba xoolonimo u beddelay oo dadkii xoolo ka dhigay idinka maanta nooga aqoon badanoo aanu doonayna inaan wax idinka kororsanno. dhankooda iguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo hay'adii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. waxaa ilaahay mahadiya in idinkoo caafimaad qabo cagiina ku soconaya aad ku soo guriya noqotaan gurigiinii hooyo ee eebbe subxaana wa tacaala uu idinka kaxeeyey shalay. dhibaato kastaaba ha idin soo marto, waxaa ilaahay mahadiya maanta inaad nabad ku joogtaan dalkiinni hooyo. waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idin leenahay ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inaad nabadqab nagu soo gaadhaan. saaka sidii horeba loo sheegay waxaan idin leeyahay waa nasiib badan tihiin, waa subaxii idinku nasiib badnaa intaad nooshaan saa intaad noolaydeen saaka. waxaan u malaynayaa saaka muwaadinnimada iyo dalka iyo xorriyaddu qiimahay leedahay inaad saaka idin dhadham aad bilaabaysaan. waxaa hore idinku maqnaa wax ilaahay bixiyo wixii ugu muhiimsanaa oo ah xorriyadda cuntada iyo nolosha iyo jiifka, midna wax ma taro haddaan xorriyad haysan. alxamdulilah saaka waxay idin soo laabtay xorriyaddiinnii. waxaan idiin sheegayaa in aad dee laydin geyn doono meel wanaagsan, hudheela laydin geyn doono, dabeetana wasaaradda caafimaadku ay halkaa idinku imanayso waad ogtihiinoo adduunka waxa ka jira cuduraa ka jira, dee meel kalena waad ka timaadeen. marka wasaaradda caafimaadku caafimaadkiina ay eegaysaa waa la idin baadhi doonaa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.